leegayo laakiin taa macnaheedu maaha wax kasoo qorsheynaa uu fulaya wax kasoo qorsheynaana ma fulayo maahe inta badan waxaan ku rajaweynahay markaad eegto qorshaha qaranku leeyihiin inay wax badan noo fulaan dawadayaal waxaa hadda barbarkayga ila jooga wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane cumar cali cabdilaahi bede mudane wasiir maalmihii u dambeysay magaalada boorama shirkii qorshihii qaranka saddexaad ayay ku wadeen bal qorshahaasi faahfaahinaga bismillahi raxmaan raxiim aada baad umahadsan tahay kolley sabtii laga soo bilaabo ilaa maanta oo arbaca shir baan ku haynay shan cisho saddexda cisho hore waxaa ku jirnay inaanu dejinno qorshihii guud ee xogta lagu ururinayo gobollada labada cishee dambe shalaya maantana waxaanu urursanaynay xogtii iyo sida ay u kala mudan tahay arrimaha meelaha laga hormarinayo gobolka awdal waxaanu marti qaadnay dhammaan maamuladii labada gobol ee awdal iyo selel afarta degmo maayaradoodii isuduwayaashii laamaha iyo waaxaha iyo wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale bulshadii rayidkii aqoon-yahankii halka markaa waxaanu siinay fursad lagu doodo oo kow lagu eego muxuu gobolku haystaa fursado iyo hanti uu leeyahay labo maxaa hortaagan caqabad si horumar loo horumariyo hantida iyo saddex sideebaa maxaa la sameeyaa si looga faa'iidaysto haddaanu soo gebagabeynay waxaan aaminsanahay inay arrin aada iyo aada u wanaagsan ahayd oo gobolku ay fahmeen labada gobol ku dhaqani halka ay taalo horumarkoodu yaal ama ha noqoto ka faa'iidaysiga khayraadka badda ama ha noqoto macdanta ama ha noqoto milixda ama ha noqoto kalluunka ama ha noqoto horumarka kale arrimaha bulshada ee magaalooyinka iyo isku xirka oo jidadka ah arrimahaas oo dhan ba kolley way ka hadleen dee waxay qeyb ka tahay uun lix shanta gobol ee kala hadhay iyo qeyb ka tahay arrintaasi oo markale isku geeyo qorshaha qaranka noqonaysa waxaana loo gudbi doonaa haddana in wasaaradihii loo gudbo oo qorsho walba ka yimada gobolladu wax ku dhamaanaya wasaaradihii haddana in loo jajabiyo shan sano lagu baahiyo baahiyaha iyadoo lagu saleynayo kolba dee siyaasadaha qaranka siyaasadda madaxweynaha siyaasadda xisbiga kolmiyo maanta jooga iyo qorshayaasha kale horumarineed qaranka iyo mararka qaar siyaasadaha adduunyadu ay leedahay muxuu qorshihii qaranku uu maanta ku qabateen magaalada boorama uu kaga dugayay maxaase kasoo baxay shirkan aad maanta aad iminka soo gabay horta shirka hadda waxaa kasoo baxay dee baahiyihun baa laysla eeday baahiyahaasina qeyb bay ka noqonayaan baahiyaha guuda dalka uu leeyahay laba shay baana go-aaminaya kow innagu dhaqaale ahaan intaynu bixin karnaa labo qaadaan bixiyaashu waxyaabaha bixiyaana intay leekaanaysa iyo saddex duruufaha dhaqaale ee kolba lala kulmay laakin marka dib u eegto qorsho walba aynu samaysanay waxba ka fulay qorshaheennuna dee mawatan ka hadlayo ma nihin sidii waddamadii khaliijka ee lacagta horreysiinayay qorshaha dambeysiinayay innagu qorshahaan horreysiinaa qorshahaasa markaa aynu u raadinaa dhaqaale dowladdu abuurto dhaqaale adduunka aynu ka helno maalgashiga uu sameynayaan ganacsatada iyo qurbijoogeennu waxaasaa laisku wada geeyay horumarka imika adarka sabab uu ka imanaya marka waxaan aaminsanay qorshuhu waa qorsho saxa oo qaranku yeeshay tahay baahiyuna waa baahiyo saxa laakiin haddana inta ka fuleysa waxaa jaangooya dhaqaalaheenna iyo aragtideenna qorshihii hore dhammaaday labaad waxyaabaha dhaliilooyinku lahaa waxaa ka mid ahaa waxa badnaa marka horeba mudnaanaha la geliyay mashaariicda lagu qoray kan waxaan ku dadaalaynaa kow in la koobo tirada mudnaanaha gobol kastaa u leeyahay waa imika su-aashii u dambeysay weydiina waxay ahayd waxaad soo tiriseene baahiya inta ugu muhiimsane wax laga qaban karo aynu haddana dib u eegno sidaasaa dalko dhanba marka aynu doonna in la wada sameeyo marka waxaa inoo soo bixi doona tiro kooban oo baahiyo dhaba oo ka jawaabaya baahida gobol kasta ay leedahay arrimaha bulshada arrimaha dhaqaalaha arrimaha maxaa dhada kaabayaasha dhaqaalaha maamulka iyo deegaanka shantaa meelooda waaweynba waxa laga soo saari doona mashaariic shanta sane ee 2022 ilaa 2026 lagu filqiyo sanadka sana markaa la sameeyo qiimeyn joogto ah wixii ka fula leegay laakiin taa macnaheedu maaha wax kasoo qorsheynaa uu fulaya wax kasoo qorsheynaana ma fulayo maahe inta badan waxaan ku rajaweynahay markaad eegto qorshaha qaranku leeyihiin inay wax badan noo fula laakiin ugu dambeyn su-aasha u dambeysayn jecelahay waxa weeyaan dalka waxaa ka jira xaalad abaareed xaaladda abaareed mucaaradku inta badan xukuumadda waxay ku eedeeyeen inaanay dadka ay abaartu saameysay aynu waxba gaarsiin eeda xukuumadda ay mucaaradku u jeedinayaan maxaa kale bismillah horta niyo markii abaartu ay bilaabantay waad ogeydeen waxaa guddidii abaaraha ee qaranka dib baa loo howlgeliyay madaxweyne kaeenku ka yahay muxuu ahaa guddoomiye lixda gobole dalka qiimeyn baa laga sameeyey dhammaystiran oo laegayo baahiyaha waxaa soo baxday baahida ugu horreysa inay biyo tahay cunta ku xigto iyo calafka xoolaha waxaa la ogaaday gobollada saddexda gobole barigu inay yihiin saddexda gobole saameynta ugu badan ay ku yeesheen abaaruhu laba sababoodba roobkii dayartoo dib u dhacay
iyo culays ka yimid dadkii soo guursaday iyo ka yimiday ilaa Puntland iyo Galmudug. Marka intaa laga hadlo, dowladdu 3 milyan oo doolar markii bilowday in hawsha lagu wax laga qabto, cunto dadka lagu gaarsiiyo, 10 kun oo qoys baa la gaarsiiyey, biyo dhaamin la sameeyo. Biyo dhaamintii hadday socotaa axaddii toddobaadkan iyo maanta hadalkan hadlayno, guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ayaa deegaanadii maraya, deegaan walbana waxay gaarsiinayaan biyihii, waxay sameynayaan qiimeyn dambe oo lagu sameynayo halkay hadda taagan tahay abaartu iyo cuntadii la gaarsiinayo. Anu ma arag meel layska fadhiyo. Qofku markuu dibadda ka jiro, xukuumaddana kulley waxba u dhaqdhaqaaqo oo wax la cunay yaa dadku ka hadla. Waxaan odhan lahaa abaaruhu way soo noqnoqon doonaan, laakiin waxaan u baahan cid wax gaara lagu eedeeyo maaha, waa cid walba oo mucaarid iyo muxaafad waa wax u yaala in laga tashado oo wax laga qabto. Waxaan u arkayaa markaa in arrin naga weyn inaynu isku dhalacayna maaha, waa inaynu qofkasta u dhaqaaqo wuxuu ka taray uu ka taro.